aragnaa gumaad waxaan u aragnaa gumaysi waxaan u aragnaa midabta kor inay tahay waxa la hadlayay waa gabar hooyaa dhashay habar yar bay qabtaa qaraab bay qabtaa dumar baan nahay cid wax nagala tashatay insaan baa la yeelaa naftinkeeda in kasta oo dhacdo waa la xaliyaa waa run laakiin xalliga naftinkiisa cid naga taageerisa ma macal habarta gabarteeda soo hadda bararani waxba kama oga rag baa geed hoostiis fadhiisto soo dhamayst waxa la dulmayana waa culug aqoon oo 20 sano gaari jiifka nin maxkamad keenay mala qabiilkiisa lacag buu bixiyay qabiilka kalena lacag buu qaatay dhis ayagana shiisa la sii waa sii dayninki أنا وحنا وصلنا إن إنك محكمة الله كان ماما إنا يقنع wax kasta lagu qancin kara maamada ujuunka kooysi lacag baa loogu faanay lacag baqshad lagu wada rag loo geeyay ragna waa qaybsadeen gabar ma dhalin ayaga gabarta abeed dul ku galay السلام عليكم حليم عبد القادر الله يداني waxaan ka xumahay maamada xaq gudubka lagu la dhaqmay waa sarkaysiina oo malaya waxa ku dhacay maamada gabarta dhashay waxaana ka xunaanay keeski oo odayaalka iyada sheekadooda ay diiday maanta odayaalka kaligood inay arintooda goostaan oo keeski waa dhameynay ay dhahaan oo gabarta maamada gabarta dhashay ay war ka haynin keeski jini laga dhameystay oo ninkii waa la qaado gaarisa loo qaadan la dhax arintaas waan ka xunaanay maamayaal hadaanaanay gabdhaha hadaanaanay maamooyin ilma dhaleen hadaanaanay waan ka xunay arinta iyada maxaa yeelay xaq bilcaanta ayaa meeshan lagu dhiminaa maalin kasta waxa la leeyahay xaalkii waxa lagu dhameeyay kiwanze odayaalka keeska lagu markay dhameeyaan wixii lacag ay bixiyaan ay kun baa iska cun maxaa yeelay qofkan waa qof waalid oo ilmo agooma haysto gabarteeda xaqeeda in loo soo bixiyo rabtay maanta maxaa laga dhigi waxa looga faanay lacag iyo wad waxaan codsanaa tan maanta waaba arkayna waa arin looga talagalay gabartan xaqeeda in lagu dhumiyo wixii gabar xaqooda dhumay aaw inta u dambeysay maxaan codsanaa dawladda haday macnaha ay ka shaqeynaysa community-deeda xaqooda inay soo saarto haday rabto tan maanta aan leenahay oo na haysata waxaan ooga qabatay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa xasan xuseen shuure waxaan ka xunahay waxyaalahan cadaalad la'aanta oo wajeer ka dhacaya hase ahaatee magaalada waa magaalo oo muslim uu degan yahay oo wadan muslim uu yahay marka waxyaalahan ay tacamal hadii oo xal laga gaari way anaga naftirkayna wax baan soo gaaray gabar la soo faraxumeeyay oo caalamka idin laga ogaaday ala leeyahay saakay ninka faraxumeeyay waa la siiday keeska gaarisa lagu dhigeysanaa keeska maxkamadan wajeer lama keenin gaarisa lagu dhigeysanaa ka waran taas waxayna tusaysaa meeshan in wax lagu kala qaatay gabarta xaqeeda sida ayada lagu dhuminaya waxyaalahaas camalana ka dhacay magaalada marka waxaan leenahay dawladda waxyaalahan camalha ka fiirsata ummadda masaakiinta ee lagu sameynaya intaasaan soo jeedin aniga ra'yigay hor inuu dhahay taariikh law ayaa ninka dambiilaha la keenayo wajeer police station saakila hadan taagneeni meel maan u bixin ilaa maanta waa sugayni mar 5 saac ayaa la keenay meeshan stationka oo saalka la galiyay waliba sida adiga sidii qab darooga waxa la yaani qalab la dejinay gaariga daba inta loo gargaaray DCI-ga meesha saalka la galiyay gudahaas ku jira indheegana ku soo arkay waxaan weydiinayaa markii la weydiilaa haddan DCI waxay dhaheen ODPP DCI waxay aan keeska soo gudbin ODPP aan soo gudbin prosecution aan soo gudbin prosecution ka dhamaal shaqaalaha ma waa ninka weyn prosecution wajeer oo la dhaamistan deege ayaa inta orday ayaa faylka hadda bahay horii gadaal u wareeganaya runta dadku uma sheegahaya aniga sidii faadmaan u fahmahaya waa nin gacan la taabsiiyay oo waxa la siiyay ninkaasayto sababtoo keesas badan kootina imaanay kaasa wali gaars gudbi la dhahay mal arkay maxaa keeskan gabadhan yariste keeska kootini gaars loo gudbinaay maxaa chiefkan miya kana sabroon gabadha oo keeskeeda loo gudbinaay hadii la dhahay keeska gaars loo gudbinaay ODPP xafiis inta muxuu ka haya runtii raano la sheegay maxaa nuurdiin xaaji hanoo sheego sidii kees wajeer la keen lahay maanta as ninka prosecutor-giis asa shaqaalaha intuu joogo u dhahay keeska gaars u gudbinaay ka jira booskay afkiisa ugu dhahay booskayga ayaa amar keeskana soo gudbi talaan ku jirnaa ilaa amkaana talwiil lama gaar taas waxay ku tusaysaa inay cadaalad meesha ay jiri waxaan su'aal kale hadii keeska gaars loo gudbinaay maxaa gaars wajeer loo koodka maxkamad maxaa looga dhisay maxkamad wajeer laga dhisay maxaa maxkamad wajeer laga dhisay maxkamad wajeer laga dhisay waxa way nimbo tidii rabta prosecution oo isticmaalayaan maxay xalay inaad yaani shaqo qabadka bulshada loo soo dhaweey sidii dhibnaan arka taas waxa u maleynaa dulmi gabadh lagu sababtoo mid koobaad gabadha iyo hooyada waa dad faqiireen ma qawadaan tabarti ma hayaan ilaa Nairobi gaars ay ku aadaan mid labaad noloshada ay qatar lagina dhaxdan baa laga afduubi karaa soo waxaan reeyna hadii gaanaga keeskan lagu Mr. Ndege shaqaha laga qabto runta in sheega This suspect was supposed to appear in court this morning
he had been released on cash bail. But we at the DCI and the investigating officer who is with me here were ready to arraign this person in court this morning. So while he was arranging for this suspect to come to court, the person in charge of prosecutions in this area came to his office with the reservations that the file should be, plus the suspect should be taken to Garissa. Because Garissa is the regional office where we work under the Garissa office. And also this is the person in charge here, the EPP, is also answerable to the. So once a file is called with your senior office, unless you have got a very good reason, you cannot deny for the file or whatever to be taken to your superior office, maybe for some directions or for some advice or for whatever. So while we were arranging for the file to be taken to Garissa, I had some personal reservations. I wanted to know the reasons why this file should be taken to Garissa. Because you've got to be told this file should be taken to Garissa because of this and that. I looked at the letter that actually the DPP had received from Garissa. Then I was not convinced with the reasons advanced, that there's a lot of interference in the investigations of the case. I wasn't actually convinced. So I instructed the DCIO, who is with me here, to make sure that this person is arraigned in court in Wajir. Because the witnesses in these cases are from very poor background. They are readily available here than in Garissa. But if there are any other reasons for the file to be taken to Garissa, and then I'm bound actually to recommend that the file be taken to Garissa. Okay? He's supposed to be arraigned to court even today. Immediately, even today. But you see, a person who is supposed to give consent on the charge sheet is the DPP here. But the DPP is under instructions that the file be taken to Garissa. So we are still in communication, and because the court is here and the DPP is here, we are ready to take this person to court in Wajir, subject to any further advice given to us by our senior office.